كعضونك دلك اللوضح وريني يقواريتا هي سنة كي لسو دافي كبلاودي ديغان بدن او كترسان دلك وحاوي من مركي شعبك صوماليا دي واد كيسو وين ديباتوين كا عيو جيسن يان كوحا قواريتا دولد او قاميو مدحويني حسن شيق محمود او كدك تايميد كميداح يوللكا او اوين ادالكا ان لغا عربترو قواريتا ايا كودي رجلس شعبكا ان اي هوبكا قاتان اسلامركانا اي اسكد دفاعان كوحا قواريتا لشباب اوينكا لفنبر حوغن ايو هايين هول قلداسي او قولو اوين لغا قاري تاني مركي اي بلاودين قوبابدا garab istaaga iyo dhirigelinta ay la garab taagnaayeen ciidanka dagaalamaya ee isugu jira kuwa xooga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka Allahu naxariistay Abwaan Hadraawi oo ku cabiray suugaantisa mid kamid ah doorka haweenka ee ku leeyin halganka ayaa waxa uu yiri gurmashada dagaalkii gulufkii colaadaha goobaha nafwaag iyo halkan la isku gowraco marka gorada lays daro hadda dumarku gooyaha goobaabo kicinin sida galowga dhiloon ileen geysi qeerkii birta kuma gumaadeen haweenka gobolka Banaadir oo ay hormuud u tahay jawaahir barqab ayaa subax walba isugu taga xaruntan oo lagu diyaariyo cunooyinka qalalan ee fudud kuwaasi oo loogu talagalay in ciidanka furimaha ku jira ay sahay ahaan u qaataan marka qalbigeena marka aad cabirtid qalbiga hooyada mar walbaba hooyadu waa sida saacadda wareegayso 24 saacadood 10 gacanood ka badan ay ku adeegnaysaa hawshi guriga hawshi maaratay faamilka midi kale oo maaratay 24 saac waxaad arkaysaa hooyadu indhaha iyo indhaha rag xataa isku dareen ma aha qalbigeena iyo qalbiyada kalena isku mid ma aha waana midkan ugu hoggaaminayo in aan fahmayno xilligan wiilka Soomaaliyeed furinta joog wuxuu wajiyi karo waxaan gabadhi biya ka dawaday wiilka dhaawac xiraysay ki dhaawac markii soo qaaday waxa soo kiciyay dareen wadaniyadeed mid hooyo waxa ay xaafadaha uga soo tageen reerahooda si ay u garab istaagaan ciidanka geesiyaasha qaranka ee duurka ku baxsanaya qawaarita naflacaariga ah wiil oo dhan aniga uga soo farcamay midna waa dhalay midna waa u dhaxay midna waa ila dhashay midna waa i dhalay waxaan isku xilqaanay annagoo ah gabdhihii gobolka Banaadir in dhowr iyo mahabeen aan xataa u soo dhex wiil yar oo dhalo 5 bilood jiraan ka tagay markaan baxay maantana sanad uu jiraa intaas waxaan garab taagnaa habeen iyo maalin aan sahaydaas u garab taagnaa subaxda hal saac aan guriga ka soo tagaa goobta aan imaadaa habeen 5 saac ay jawaari dirtaa waxaan isku xil saarnay oo u taagnaa 4 hours oo dariiqay wadad walba aan ku guwaabina wiilashii aan garabkooda naqaan haweenka halkan isugu yimaada qaarkood kuwii ay dhaleen intii la dhalatay iyo kuwa ay u dhaxayeen ayaa furimaha dagaalka galay waxaana ay sheegayaan in mar walba ay garab taagan yihiin dadka ay dhiiga wadaagaan gobollada kuwa joogan waa inay jikooyin sameeyaan saamaan oo la gaaraan ciidan taasa u baaqaya meel la joogo oo la isku celiyo ma jiro waxa waaye waxaan taaganaa la istijaay nimanka waa laga adkaaday waa inaan sabca hore ugu siidan wadankeena ma jirto meel ay hooyo uga harto caruurteeda halkana waxaa ka muuqda dareen dhab ah oo isku xira askariga hawdka ku eryanaya qawaarita iyo gabdha halkan raashinka ku sameynaya waxaa sidoo kale ay muujinaysaa kartida haweenka Soomaaliyeed in mar walba ay door weyn ka qaataan dagaalka dalka loogu xoreynayo kooxaha qawaarita Al-Shabaab Shabaab waa la wuxuu gala hay godkii aad lahayd waliba ciidan dhihirano hoo dhiig lahaa ku helay haddaan gaari kula jirin ileen nolosha guul ma leh cabdullaahi maxamuud amiin cabdullaahi qorshe telefishinka qaranka soomaaliya magaalada muqdisho